أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السند كسو دوا دوار كهبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمان تلادة سوق ليسو قطب حساسي أي نوصو سعر فضلاً نلاتشوك حوق حساسي قوحة عاسمة دقال علوس أي الله برا تمان يا إسلامر كاسنا ورار كي ودن بي يا كسو بحيا فهد ياسين يفرماجو عيدما فرب بدن أي ديار سنيان عيدما دي إريتريا وأي سوغار يان مردو مغالا مقدشو دبو دعا دورا شلا أول لغو داري بوب كأيو بلي لقضا كراس تقولها شعب كأي بار لبان كوغي طبنا دي جمهورية فدرال كسوما عليا وحا أي هور سيدي حيسد سياسي دي حلي كستا حسرد إيقا عنك هذا الإسكو روغي كرتا معارك وحا أي كود دواقين إن أي سنقيب كأيهين هنانك بوب كأهي إيه حد وحكو سعودان waxaa ay ilaamiyeen shir looga tashanayo aayaha dalka si looga samato bixiyo buuqa ka dhashay idlaashaha muddo sharciyeedkii hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya guuxa siyaasadeed ee caasimadda ka jira wuxuu horseeday in daneeyayaasha siyaasadda iyo inta badan xubnaha mucaaradka ay ku ururaan degmada Wadajir iyo Hotel Jazeera halkaas oo la rumaysan yahay in ay ugu amni roon tahay magaalada Muqdisho sidoo kale warbaahinta calaamada media ayaa hore u baahisay waxa socda abaabul xoogan oo dib loogu soo celinayo ciidankii badbaado qaran ee dhamaadkii abril ka hor tagay muddo kordhintii sharci darada ahaa ee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo sameystay farmaajii faad yasin ayaa sugaya in maalmaha soo socdo ay soo gaaraan 52 duulimaad oo kamid ah oo mid kasta u sida 200 oo kamid ah dhalinyaradii qaar kood 3 sano ka hor loo qaaday dalkaasi Eritrea waa 5000 oo askari sidoo kale fahad wuxuu abaabul xoogan ka dhaxwada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan gorgor halka booliska gaarka ah ee harmacad iyo ururada kale ee waran iyo duufan oo nisa hoostaga uu kordhiyay tiradooda bishii la soo dhaafay Fahad Yasin farmaajo wuxuu garab ka helayaa dawladda qadar Eritrea Ethiopia iyo Turkiga oo ay u sii dheer yihiin Shiinaha iyo Ruushka wuxuuna isku diyaarinayaa inuu xoog ciidan ku sii joogo kursiga ugu sarreeya dalka musharaxiinta ayaa la filayaa in ay dhawaan dhisaan gole qaran oo leh guddi amni iyo ciidan gaar ah kaas oo dalka ka qabta doorasho la isla ogol yahay waana qorshe uu farmaajo doonayo in uusan hirgelin isla markaasina uu daadinayo dhiigga reer Muqdisho guuxa ciidan quraashada ee ka jira Muqdisho wuxuu u muuqdaa in mar kale fooda la isdari doono ka hor dhamaadka sanadka cusub waxaana la filayaa in markaani haddii Muqdisho marti geliso dagaal kale uu si weyn kaga duwanaan doono midkii abril ee maalmaha yar socday si kastaba ha ahaatee birtumasho ciidan oo xooggan ayaa ka socda magaalada Muqdisho fadlan ra'yigaaga ka dhiiba guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa gabi ahaanba ku baaqay shir weyna wada tashi ah isla markaasina dhisaya golo qaran oo dalka ka samata bixiya xaaladda uu dalka ku jiro farmaajii Fahad Yasin oo soo celinaya ciyaalkii loo qaaday Eritrea isla markaasina doonaya in ay magaalada Muqdisho kaga difaacaan ciidamadii badbaado qaran midowga musharaxiinta mucaaradka qaarkood oo la leeyahay isku maraacsana warqadii soo baxday hase ahaatee xaaladda dalka waxaa uu galayaa meeshii ugu xumeed abid maxayna ila tahay ra'yigaaga ka dhiibo adigoo 4 daqiiqo ku soo koobaya kuna bilaabaya calaamada media iyo magacaaga aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee markasta ra'yigiina ugu soo gudbisaan calaamada media annagana horay aan u ballan qaadnay in aan gaarsiin doono meel aad u fog isla markaasina qof kasta oo ku wajahan yahay taladaasi ay dhageystaan maanta kulankeena wuxuu daafay yahay oo aynu isugu nimid xafladan lagu bilaabaya 104 qof oo naafa ah oo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka bixinayso hay'adda tika oo kaashanaysa hay'adda magwada koowaad ay aasaastay gudoomiyana ka tahay Seyni Macalin Foundation waa bilowgii furitaankii mashruuca weyn ee naafada lagu kaalmeynayo oo 40 qof oo gobolka Banaadir lagu siinayo gaari gacanadaas oo baahi weyn u qabeen kadib kulkii magwada koowaad la soo gaarsiiyay in loo baahan yahay ama baahidaasi jirto ay ogaatay alxamdulillaahi rabbil caalamiin wixii raayikeen horta waa alxamdulillaah waay kan kalena jacayl ilaahay uguma dhegin kanna nacab ilaahay uguma dhegin waa la isku imtixaanaya waa sax laakiin waxaa jiro soomaalida maanta meel walba ay jirto horta dhibaato waa iska jirtaa hadda meelo badan ayaa jira abaarooyin wax walba nin walba dhib ayuu tabanayaa waa la dareemayaa hoolkan maanta ka hor nasiib uma yeelan in intii hadda ka hor eegay inaan imaano maanta waxaa suurta geliyay ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noo soo helinsiiyey walaasheenna in maaragtay dadka baahiyaha gaar qaba ay aragto oo aragtidooda fikirkoodana wax ay ka fiiriso waa ku mahadsantahay aadan ugu ambariyeynaynaa arrintaas ay suurtagelisay
وحكلاً دي اللي بايا مسو كوبي كري وحي رهدان كتابتو ما انتو بالجرؤو انكسو عم او نلوشي انو وحي كسا ايدي سا ايا هل كان نوضم نوغدو وعمركي ايبوه الرئيسي ومدحوين الصومالي تلصوه مدعاوي وحفيس كيسون اماضي وقال ايانو فرح سنة والله وبايا ذا جاركا اللو وقبتي وكو فرح سنة ومدحوين ايبوه الرئيسي انكسو ماشا لغو مرتقليو وأنا أقول ما هذا إلنا يا مدن مدحوي مرودة مدحوينا ويكون ما هذا سنتاي ما هذا الأرض يكون ما هذا إلنا يا هاي التاج أيضا هو ما هذا سنتاي sevgili misafirlerimiz bugün burada önemli bir projeyi gerçekleştirmek için toplanmış bulunmaktayız. TİKA olarak projemizden ötürü emeği geçen herkese ve tüm katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. إنسان ضلك ولي وإنسان كدعين ومركي يقولوا إنسان أركو إني أكسس ويشان مدحتو يدا قرنك دادكي إسكالها دادك ووقي مها بدن إن ما أنتم تيدا فديا إن أفرتن قفول دادك باهيها قارك قبع إني جوغان ما أنت مدحتو يدا وحاسور تقليل مرو السينب وآه مرو ذا مدحوينها مرو وقي مبادن ودن قنيسو دادك كان شقيس سمفل مالنتا مدحوينها دلقا لوسو مغعاوي محن عبدالله فرماجي إلا أي مانتا وحيكا شقينيسي سمفل وقرقاري دادك السومالي وميل والبيئي جوغان غولة دلقا يعاسم الدو وحيكا فرتيس بيتالو لوغو أديغا ينبوهي ذي دلانك Sizlerin de bildiği gibi 2011 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye gerçekleştirdiği o tarihi ziyaretten sonra kardeşliğimiz yeni bir boyut kazandı. Bu sene yine Somali hükümetinin büyük bir kadir şınaslıkla Somali hükümeti ile işbirliğinde bu ziyaretin 10. yılını kutladık çok etkili bir şekilde, çok canlı bir şekilde. Runtii waa maalin qaali ah. Sharafna way ii tahay inaan ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah oo ay runtii sharafteeda leedahay marwada koowaad ee qaranka, Marwa Zainab. oo aan ahayn maanta waxaynu joognaa xaflad aan ahayn xaflad siyaasadeed mid reer laakiin ah xaflad khayri ah oo ka turjumaysa wanaag iyo naxariis iyo samafal ka turjumaysa xaflad lagu caawinayo qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed leh ama haysata ama qabta baahiyaha gaarka ah aad ayaa u mahadsantihiin maanta imaatay kaa timideen laakiin anaa aadka farax badan adinka maanta waxaad leedihiin qofalba wiil jeero helaa laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay muddo dheer waxaan ka shaqaynayay oo ilaahay maanta ii suurogeliyey marka waa wax ilaahay nagu mahadceliyo boqolkiiba boqol aad iyo aad u mahadsantihiin ka faa'iidaysi wacan annagana waxaan isku dayaynaa انتن کله نه هرتی ادکه باهیا گار خواه شد ایشیعه نگوبلا دن و حق جد دن بقول کله و اوقای بد دن در الهی شد اوقال به دریهین اری انت دو هفته میشن فلی قف را گار کوچرت و حیر میل ادکه دریکه را کسوق بتو قف که از سوق بتو یک قف که از میل کسوق بتو اله اوقره اری کسوقات اله هن ولی این دری لکن علف کیسه سوق بتو مرکی انتی نان علف کی نان کاری انت هرتنا وحرجينا دفعت الدمبر وحان بحدونا دتك إن دولي عشقه ويكبر لها يا مسكولاتك هذين كانوا هاد بالله وبركو برشو عن
meeshaas ayaan ka amba qaadaynaa ee noo bilaabi doonaa safiirka aad u mahadsan yahay iyo agaasimaha waa aan kaga mahadcelinaa 1100 jeer agaasimaha labada guddoomiye waa mahadsan yihiin aad iyo aad u mahadsantihiin jasaakallaa khayr dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka